dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool waddankan ingiriiska iyo waddamada ay dariska yihiin waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan haatan aan soo gudbinay baggajka aan ugu tala galnay waqooyiga qaaradda afrika waa waddamada morocco iyo waddanka masar kilibkaad haatan daawanaysaan waa magaalada agder iyo marakaj ee waddanka morocco haddii aad doonayso in xilliga kuleelaha ee waddankan ingiriiska aad booqato waddanka morocco waxaynu ku haynaa baggajkani oo ah mid aad iyo aad u wanaagsan islamarkaasina caruurta iyo hooyo yinka u wanaagsan haddii aad markaasi doonayso in waddanka morocco dhaqankooda dhulkooda iyo raashinkoodaba aad wax weyn ka ogaato waxaan ku haynaa baggajkan oo aad markaasi aad si wanaagsan aad kaga bogan doonto waa marka aad tagto fasaxaada bisha juulay aakhirkeeda iyo bisha ogos haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan fadlan la soo xiriir saliim travel and tourism oo ku caan baxay baggajyada waddamada morocco turkiga iyo waddanka masar